madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo oo gaara dalka jabuuti ayaa halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey madax ka tirsan dowladdaasi jabuuti waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisa madaxweynaha dalkaasi jabuuti ismaaciil cumar geele labada madaxweyne ayaa waxaa salan sharaf ay ka qaateen cutubyo ka tirsan baabeeyada dalkaasi waxaana la tumay muusika astaanta u ah labada dal madaxweynaha iyo wafdigiisa oo halkaasi booqasho uga bilaabanaysa ayaa inta uu ku sugan yahay dalka jabuuti waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkaasi oo ugu horreeya madaxweyne ismaaciil cumar geele oo isku xog wareysan doona xaaladda guud ee geeska afrika iyo xiriirka sokeeya ee laba geesoodka ah sida lagu sheegay hadal kooban oo warbaahinta la siiyey maanta waxaa booqashada ku yimid wadanka jabuuti madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo soo booqday walaalkiis madaxweyne ismaaciil cumar geele iyo shacabka iyo dowladda jabuuti wafdiga madaxweynahana halkan waxaan u nimid wadanka walaalaha nahay inaan kala warqaadano sii xoojino xiriirka taariikhiga ee walaalnimo naga dhexeeya soomaaliya iyo jabuuti iyo shacabka walaalaha ah madaxweynaha wuxuu ka mahad celiyey soo dhaweyntii walaalnimo uu ka helay booqashada markuu yimid wuxuu kaloo madaxweynaha mar kasta ee dowladda soomaaliya iyo shacabka soomaaliya ka mahad celiyaan doorka ay ka qaataan ciidamada hiil walaal sidii loo sugi lahaa xasilinta iyo nabadda soomaaliya sidaas darteed booqashadan waxay ahayd booqasho in la kala warqaato ah in la isu soo dhaweeyey labada ummadood labada dowladood xiriirka siyaasadda ganacsiga dhaqaalaha iyo dhaqanka oo ka dhexeeya ayaa ahayd madaxweynaha labada madaxweyne kulankii markay dhamaysteenna madaxweynaha ismaaciil wuxuu nagu casuumiyey qada sharaf oon intaan qada sharaf iyo madaxda ka soo qayb gashayna aan isla fadhinay aan isbedel ka isdhaafsanay ara fara badan oo ku saabsan gobolka iyo mandiqada iyo xiriirka laba geesoodka ahba dowladda jabuuti ayaa hore uga carootay hadal ka soo yeeray farmaajo oo taageero u muujiyey in eritrea cunaqabateynta hubka saaran laga qaado muuse maxamuud jiiso magaalada muqdisho